maamulka gobolka Banaadir ayaa muddo isbuuc oo dheeri ah ugu diray maamulada isbitaalada Dameel iyo Jazeera inay ku soo wareejiyaan maamulada isbitaaladaasi. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Umar ayaa ka warbixiyay warqada ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Sidaan la soconno, 1 bisha September ee sanadka 2022 maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo saaray wargelin ee ku socotay maamulada isbitaalada Yirdimili iyo Jazeera ee ku yaala degmooyinka Xamal Jajab iyo Warta Nabada, taasoo ku aadaneed in muddo 7 cisha gudahooda ay maamulida isbitaaladaasi ku soo wareejiyaan maamulka gobolka Banaadir. Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 8 September waxay ku ekeed waqtiga 7 cisha ahaa ee loo qabtay maamuladaasi inay ku soo wareejiyaan maamulida isbitaaladaasi. Si maamulka gobolka Banaadir uu u xaqiijiyo hufnaanta iyo la soo wareegitaanka maamulida isbitaalada Yirdimili iyo Jazeera, waxa uu muddo 7 cisha ah u kordhiyay maamulada isbitaalada Yirdimili iyo Jazeera in waqti dheeraad la siiyo, isla markaana maamulka gobolka Banaadir 7 cisho ee dheeraadka ee la siiyay maamulada isbitaaladaasi uu ku diyaariyo hanaanka uu ugula wareegi lahaa maamulada isbitaalada Yirdimili iyo Jazeera maamulida isbitaaladooda. Sida daraadeed, waxaan mar kale maamulada isbitaalada Yirdimili iyo Jazeera la socodsiineynaa, maadaama ay ka dhammaatay 7 cisho, in muddo kordhin 7 cisho kale oo dheeri ah la siiyey. 7 cishana maamulka gobolka Banaadir ay ku diyaarin doonaan hanaankii ay kula wareegi lahaayeen maamulida isbitaalada Yirdimili iyo Jazeera. Xamuud Axmed Shaasha, Telefishinka Sumnews TV, magaalada Muqdisho.